waxaan aanbaareen mar labaad iyo mar saddexaad qaabkii markii hore loo qabqabtay wariyaashaas oo qaarkood aanay wax howlgalaba ku jirin. Maxamed Cabdi Ilig, mulkiilaha m t v oo isagu xaalad caafimaad darro ay soo wajahday intii uu xidhnaa. Maxamed Cabdi Ilig xaaladdiisa caafimaad ma fiicna. Waxaanu ogaanay in uu marmarka qaarkood xataa naqasku uu qabtay oo uu xaalad cakiran oo caafimaad uu galay, wax gargaar caafimaada iyo dhakhtarna aanu helin. Waxaanu idinku yeernaa anagoo ah guddida difaaca ee ururka saxufiyiinta Soomaaliland ee Soolja inaanu idinla socodsiino halka ay marayso wariyaashii xidhnaa. 13-kii bishan Abriil 2022 waxaa lagu xidhay magaalada Hargeysa 17 wariye oo laba ka mid a ay haween ahaayeen. Labada haween waa la sii daayey. 15-kii kale ee wariye oo ilaa hadda xidhan waxay maxkamadda markii ugu horreysay dowladda Hargeysa maanta waxa ay maxkamaddu ku xukuntay xukun ah in xabsiga lagu sii hayo muddo 5 cisha oo rumaan ah. Aad baan uga xunnahay runtii Soolja ahaan saxufiyiintaas qaabka loo xidhay, qaabka loo hayay iyo tacadiga ku dhacay oo qaarkood ay dhaawacyo kala duwan qabaan. Labada hablood la sii daayeyna midkood ay dhaawac ahayd, Naciima Cabdi oo ilkaha iyo garabkaba ay dhaawacyo kasoo gaadheen. Laba wariyo kale oo kuwa xidhan ka midna waa dhaawac. Mid ka midi xanuun buu leeyahay oo uu ku dhex xanuunsaday xabsiga intii uu ku jiray. Arrimahaas oo dhan aad baanu runtii uga xunnahay una cambaaraynaynaa. Waxaan cambaaraynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad qaabkii markii hore loo qabqabtay wariyaashaas oo qaarkood aanay wax howlgalaba ku jirin ee waddada iyagoo iska maraya loo gartay wariyaal oo la qabtay, qaarkood xarumahoodii iyagoo ku jira howlgalkoodii maalinnimo loogu galay oo qalabkoodii la burburiyey oo kamaradahoodii la qaatay, iyagiina xabsiga loo taxaabay iyagoo dhaawacyo qaba oo la dhibaateeyey. Aad iyo aad baan uga xunnahay arrintaasi inay dhacdo oo tacaddi noocaasi uu Soomaaliland oo 30 jirsatay maanta ama 30 jirsanaysa dimuqraadiyadda iyo dowladnimada halka ay ka gaadhayna aynu la socono in ay ka dhacaan tacadiya noocaas oo kale iyo weliba saxaafaddii ay ku dhacaan. Aad baan u cambaaraynaynaa Soolja ahaan. Waynu ognahay saxaafadda Soomaaliland hirgelinta dowladnimada iyo nabadaynta iyo dimuqraadiyadda doorka ay ka qaataan iyo kaalintay ugu jiraan qarankan iyo halkay kasoo bilaabeen wax iyo halkay maanta marayaan. Runtii waa wax qarankani ku faano warbaahintu marka uu saxda yahay aanu iyaga ujeedo kale ka lahayn, laakiin waxaanu ka xunnahay marka iyaga tirid u arko ama qof ka mid a haddii ay u arkaan inuu qalad ka dhacay qaabka ay uga faa'iidaystaan ama ay u dhibaateeyaan. Aad baan uga xunnahay. Waxaa xusid mudan iyadana iyadoo wariyaashaasi ay xabsiga ku jiraan in qaar ka mid a siyaasiyiinta Soomaaliland ay si tiiqtiiqsiya runtii ay warbaahintu ula soo fadhiistaan in ay warbaahintu dhaliil leedahay ama dhibaato geysatay. Cid kastaa dhaliil way leedahay, siyaasaddaa leh, ganacsigaa leh, suxufigaa leh, Soomaaliland oo dhan baa dhaliil laga waayo maayo cidna. Laakiin in jaanisyada laysaga faa'idaystaa waa arrin aan iyadana cambaaraynayno. Saxaafadduna siday horeba u ballan qaaday way ka fiirsan doontaa siyaasiyiinta ku talaxtagay arrimaheeda. Waxaan idin sheegayaa magacyada 15-ka wariye ee la xidhay maxkamadda saaka la horgeeyey ee maxkamaddu soo xukuntay. Waxaa la kala yihiin sidan: Xasan Saleeman Haaruun Xasan Galeeg oo u shaqeynaya BBC-da, Maxamed Cabdi Ilig mulkiilaha m t v, Cabdiruus Maxamed Axmed Goobjoog t v, Axmed Nuur Samraawi Bulsha t v, Axmed Ciid Xasan Shimaali Home Cable t v, Axmed Maxamed Yuusuf Saab t v, Cabdijibaar Maxamed Xuseen Home Cable t v, Maxamed Suldaan Axmed Home Cable t v, Khaalid Maxamed Aleeli Home Cable t v, Ayaanla Cabdi Buuni Home Cable t v, Mustafa Muxamed Cabdi Home Cable t v, Cabdifataax Maxamed Ismaaciil Home Cable t v, Xuseen Axmed Abees Samnayus t v, Maxamed Jamaal Jirde m t v, Cabdiraxmaan Cali Khaliif Gobonnima t v. 15-ka wariye maxkamaddu saaka kusoo xukuntay 5 cisho in lagu sii hayo xabsiga, magacyadoodu waa kuwaas. Waxaanu ugu baaqaynaa dowladda Soomaaliland in ay cadaalad helaan wariyaashaasi iyo hay-adaha garsoorkaba. Waxaanu ugu baaqaynaa in ay xorriyadooda si degdeg ugu soo celiso maadaama oo aanay jirin
دنوب إيه دنبيا أي فرحة كل شيء إنت تاس أوري فأنت واتيرا أدو بدن شنو يتمون وريه أو سمالة لو حلا مركا أي دنيا جاردنا راوي عادي اللي بعتدي ده إيه مجا عينك فانة ديمقراطية ده إيه حرية القول كي إيه نظام كاس أوردن راوي وين بيجاتشين سا سمالة أنا أوردن بعاب كتاي وريه شاس السياح النادان يدو أنشر إقلام مريم مركي هربا قبشدو ده aan waxaan soo jeedinaynaa in si shuruud la'aan ay u sii deeyso xukuumadu xurriyadooda dhaqso loogu soo celiyo aan hay'adaha garsoorka arintooda loogu diyo waxaan ugu baaqaynaa ka codsanaynaa in ay cadaaladda waafajiyaan hadii kiiskooda la furo wariyashaas waxaan ka xunnahay mar walba inay soo noqnoqdaan tacadiyada ku dhaca wariyasha oo bariyahan dambe aad moodaysaa inay sii badanayaan halkii aan rajaynaynay anagu inay sii yaraadaan oo xarig iyo tacadiyada iyo jidirka loo geysanayo saxaafadu ay meesha ka baxdo waxaan mooda kor runtii inay kor soo kacayso taasna waa ayaan darar kale waxaan ka xunnahay aadna waan u cambaareynaynaa waxaan ku baaqnaa mar walba in sharci gu sareeyo oo aan wax kale lagu maxal leeyahay xalin arrimaha jira cidii cid ka cabanaysa ay sharciga marto ii qaba iyo ii xil iyo ii cabulnide inaga socon maysan filaya waxaan doonayaa inaan ku daro waxaan doonayaa inaan ku daro oo aan isdul taago xaaladda laba wariye oo mid uu yahay maxamed cabdi ilig milkiilaha MMTV oo isagu xaalad caafimaad darro ay soo wajahday intii uu xidhnaa ilaa maalintii la qabtay oo 13 bisha ahayd iyo ilaa iyo maanta maxamed cabdi ilig xaaladdiisa caafimaad ma fiicna waxaan ogaanay in oo marmarka qaarkood xataa naqasku uu qabtay oo uu xaalad cakiran oo caafimaad uu galay wax gargaar caafimaada iyo dhakhtarna aanu helin marka waxaanu ku baaqaynaa oo aanu si degdeg ah ugu baaqaynaa in maxamed cabdi ilig wariyaha xanuunsanaya ee xaaladda caafimaad ay la soo daristay inuu helo daryeel caafimaad waxa sidoo kale jira isna wariye dhaawacyo loo geystay oo dakharo ay ka mid yihiin waa wariye Axmed Shimaali isagana xaaladdiisa caafimaad dhaawacyada soo gaaray darteed ma fiicna mana uu helin wax daryeel caafimaada sidoo kale waxaanu iyadana ku baaqaynaa in sidoo kale wariyahaasi si degdeg ah uu helo daryeel caafimaad oo xaaladdiisa la eego oo goob caafimaad la geeyo guud ahaana wariyaasha maanta la rumaan gareeyay guud ahaantood waxaanu soo jeedinaynaa haddii aanu nahay ururka saxafiyiinta Soomaaliland ee Soolta in si degdeg ah oo bilaa shuruud ah ay xurriyadooda u helaan maadaama aanay ku kicin sidaanu aaminsanahay falal lidi ku ah madax bannaanida qarannimada Jamhuuriyadda Soomaaliland sidoo kalena aanay ku kicin faralidi ku ah amniga ee arrintoodu uun ahayd shaqadii iyo waajibaadkii ay gudanayeen ee caadiga ahayd ee saxufinimo taasi oo uu damaanad qaaday dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo xeerarka kale ee dalka u yaala aad iyo aad baan mahadsantahay.